بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدأ بالسؤال كسر دواده. ميت كم ذا برنامج ذا؟ أنه كوينين إنه أما بكره الله إنه تاريخ الصومال لأن برنامج كنا وحى إنه كره الله دونا كده واقستي الصومال لأن لقدر واقعي مجال ذا برعه. sanadkii 1919kii bishii koobaad dabayaaqadeedii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa ay gacanta ku dhigeen guud ahaan gobolada dalka oo dhan iyaga oo ka sifeeyay cagtana mariyay cududii ciidamada taliskii siyaad bare ee dalka ka talinayay isla markii ay gacanta ku dhigeen ururkii SNM waxa ay bilaabeen in ay isu soo dhaweeyaan bulshadii ku nool ee Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in ay shir isugu yimaadaan ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbal maadaama uu meesha ka baxay nidaamkii kaligii taliyaha ahaa ee siyaad bare isla bishii labaad ee sanadkii 1919kii waxaa magaalada Berbera isugu yimid guurti aad u culus oo ka kala socotay dhammaanba beelaha wadadega Soomaaliland shirkaasi oo aad loogu lafoguray waxa uu noqonayo aayaha dalka Soomaaliland muddo kadibna waxaa la isugu yimid shirkii magaalada Burco oo dabayaaqadii ee bishii Abriil ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer shirkaasi waxaa lagu saaray guddi ka koobnaa 60 xubnood oo dhammaan ka kooban beelaha wadadega Soomaaliland si ay sura meel dhigaan aayaha dalka iyo dadka Soomaaliland isla magaalada Burco waxaa waqtigaasi ka socday kala fadhigii labaad ee golaha dhexe ururkii SNM xubnihii golaha guurtida ee shirkaasi golaha dhexe SNM ku jiray waxa ay soo hordhigeen shirkii labaad ee golaha dhexe SNM go'aamo wax ku ool ahaa si loo ansixiyo amaba looga doodo ilaahay ha u naxariistay xukayihii diinta iyo cadaaladda ee SNM maxamed cali carraale oo ahaa gudoomiyihii guddiga qabanqaabada ee shirkaasi ayaa ka hadlay furitaankii shirkaasi lagu go'aaminayay goonisutaaga Soomaaliland hadalladiisina waxaa ka mid ahaa martiga sharafta leh ee sidoo kale sii weynahan ee soo maamulay baaqay ururku isagoo guddiga qabanqaabada ee aan gudoomiyaha ka ahaa waxay u saxalaysay sidoo ah in ay seeraha oo dhan ka hesho dad matala sayigood shirkan marka aanu qabanqaabinaynay wuxuu ku salaysnaa shirkan is-arag hore oo ay sameeyeen beeluhu bishii beer weyn magaalada Berbera waxaa kaloo ku salaysnaa baas uu sameeyey kongareska ururkano in la nabadeeyo lana kulansiiyo beelaha annagoo taa ka amba qaadina ayaa guddiga fulinta wuxuu qabtay si ka ballaaran uurkii waxaa kaloo shirkaasi hadallo taariikhiya ka soo jeediyay gudoomiyihii ururka SNM isla markaasina noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland ilaahay ha u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur kaan muxuu ahaa hadalkayga bilaaban waxaan tusinayaa in rag badan oo mujaahidiin ay ku shahiideen halgankii beeraha ku soo jiray inay muxuu ahaa xus ay ku leeyihiin markaa shirka waxaan ka codsanayaa intaas hadalno maanta ummaddii dugeysa soo dooratay ilaa 400 shirka ay yihiin jaamaad haa ka fadhiya una fadhiya inay muxuu ahaa arrimaha waqooyi ka warsan karaan waxaan ka fadhiyaa in ilaahay nala qabto oo dowladdii hagaagsanaa uu nala qabto shirkanu wuxuu ku yimi markii SNM ay dhulka xoraysay awoolka ku baaqday waxay ahayd nabad in beelaha waqooyi tirooda laga dhaliyo taasina danta SNMna way ahayd danta beerihii aan markaa SNM u gargaareen way ahayd
واحد في تاريخ كيف يقول لهم ما في عبد الله حسن مثلين إن تبقي أيوه غير تدري إنه مدري تقني مدري إنه يطلع في حرم ما هي وقت إن عبد الله حسن يريده ما كانوا حضرات إن عندها المبتة يحصلونها إنه لأنه لا هو اللي intaasi kadib go'aamadii ay soo saareen odayaashii guurtida ahaa ee loo saaray gorfeynta iyo ay ka talinta Soomaaliland ayaa waxa halkaasii ka akhriyay afayeenkii shirkaasi odayaasha
beelaha Soomaaliland Aadan Axmed Diirye. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore shirka sharafta leh waxaan soo gudbinayaa salaanta Islaamku isku salaamo. Waxaan leeyahay salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Marka labaad, sida uu sheegay shirgudoonku ama gudoomiyaha shirku, shalayta waxay ahayd maalintii fursadda la isu siiyey inay isa soo arkaan oo maxaan ku dhahay arrinta si ay u soo jirciyaan una soo sheekaystaan kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi deggan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayta ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, culimaamuudiinka, guurjida iyo odayaasha waxgaradka ahi, waxaa lagaga dooday oo si beer loogu lafaguray qodobadii hor yigilay shirkan ee muhiimka ahaa loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday wixii ka soo baxay halkan baan idinka sheegi doonaa, anigoo ku dadaalaya inaan idinku dheerayna hadalka oo tixgelinaya bacadka la fadhiyo iyo waqtiga. Waxaan ku soo koobayaa inaan maratay qodobada uun soo qaato oo aan waxba sharax dheer oo farabadan u gelin. Qodobada la soo qaaday qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyiga isu taago iyo in koonfur lagaaxba laga hadlayay, waa ajendaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliiracay 20-30 sano ee aynu dowladda ahayn. Wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helay iyo wixii khasaare ina soo gaaray baa si daba looga xisaabtamay. May ahayn shir caatifeedeed, mu ahayn oo yacni maratay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan kudhahay laysaga dul cararayo, mana ahayn shir afduu ahoo maxaan kudhahay wax la kala maroorsanayo. Waxaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo fara iyo fikraday qabto ay maratay kasoo jeedinaysa oo ahaa warshadda sibirka yare berbera ka samaysan iyo wadada laamiga. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay, kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshadda sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan kudhahay halkay maxay ka samaysan tahay, ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaas la ogyahay. Wax faa'iida intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxaa dhinaca kale ku qormay yana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee ugu weyn yahay burburka iyo baabaa haysta maxaan kudhahayn ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baabaay loo baabaay inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laysu miisaanaynay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa laysku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israacii wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin oo aynu teena kala barkad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa laysku raacay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqo shareecada Islaamka. Qodobka isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee maxaan ku dhahay magac kastaba ha loo bixiye bini'aadamku sameeyo ee aynu kusoo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamka ka lumay muddadii dheereed maxaan ku dhahay daaquudkii dalkaynuka laga xoreeyay xukumayay uu inagu abuuray ee aynu gaadhnay heer xaraanti iyo xalaashii aan wax kale soo caban jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaraanti la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabeediisu imaka tahayba ama xoogkiisu yahay, ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yacni marka say doonaya helgelisa ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Marka annagu waxaanu isla garannay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raali gelinayna inay noqoto ilaahay magataani warooba dhinacaaga ugu diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin
waxyaalahan aynu ka soo hadalnay oo dhan waxba ka jirinayeen ahaa in si dhaqso ah loo dhisay dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. taas iyadana waxaa keenay waxa aynu iminka ku soo jirnay muddo saddex bilood iyo dheeraad aynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. dowlad la-aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno waa aragnay markaa baahida jirta awga ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan. ninkaa wadda ay nafaraysa shareecada islaamka aynu qaadana ay nafaraysa walaalkinimadeena ay nafaraysa wadadhaqankeena ay nafaraya kuwada dhaqanaanayno oo maxaan ku dhahay deen walaal ahaan mayna haddaynan cadaalad wax ku qaybsano ayna ku wada dhaqday biayi wasiila wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa ina cadaalad ku dhisnaada wey qodobkaasina saas ku sheegiya. qodobka lixaad waxa weeye waa mid sagalabtiis nabadgelyada ka hadlaya laakiin si gaara u taabanaya gobol iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go-aansaday ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi gaar ah. taa waxaa keenay waxaa laga waramay amase laga cawdo cadashooyin badan laga soo jeediyay shirkii in sanaag weli ay ka jiraan dhibaatooyin nabadgelyo la-aani oo ay kaga duwan yihiin gobolada kale ee maxaa ku dhahayn dalkeenna wuqooyi ka kooban yahay oo ilaa hadda dhibaatadii colaadu ka socotaba ayaa laga waramay. sidaa awgeed waxa uu shirki markaa isla gartay in xil gaara halkaas layska saaro oo guddi loo qabto. maanta aynu wada joogno halkan aynu isugu wadanimo wuqooyi dhan yahay aynu arrinteeda si fiican waxuga qabano ka baaraan degno. sidoo kale duqeydii madashaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa ilaahay ha u naxariistee sheekh muuse goodaad oo qeyb weyn ka ahaa dib u dhiskii dowladnimada somalilan. hadal haddii uu dhammaado anigaa haray loola celiy waa maamaa soomaaliyeed nin hadal yaqaanihiina iyo haddii kaleeto iga horreeyey ka hadlayba arrimuhu sidaa ahaayeen oo dhan way dhameeyeen. haddii aniguna aan lagi yeeray oo soo kacay waxa weeye laba qodob baan ka hadlayaa. mid waxa weeye xilkii sharay ilaa xalay lana saaray aan halkaa isugu tegnay guulihii ka soo baxay oo halka nasiib waraad idinka laydinka akriyay si laydin wada gaarsiiyo kaasi mid buu ahaa culimadii hore ama mushaafdii hore ama raddii iga horreeyay ayaa sharaxay waxaa mahadnaq leh. ilaahay baa marka ugu horreysa mahadnaq leh. marka labaad waxaa mahadnaq leh dadka fikradda wanaagsane caafimaadka qabta afartaa qodob ilaa shanta qodob ama ilaa lixda qodobba keenay hortayo ee annagana soo hordhigay annaguna aan ka doodnay maskax caafimaad qabta oo aada iyo aada aan ugu bognay ayaa lagu soo dhameeyey amaasana lagu soo hordhigay. markii annaga aynu hortimidayna sidii ay ahayd ayaa lagu aragnay wax qaladaad oo hala yaraatee naga galay ma jirto dhammaan waa naga daacad waa naga niyo nin walba qafri madow waa sugaya badi kulna baa lagu odhan haddaan maanta aasan caqi wanaagsan oo macaan ka sheegno calaashana wax kale ku hayno ilaah qafuur raxiimka nagala istaabsamaya. marka waxa weye walaalayaa dhammaanteedina sidaa loo ahaano walaalahan maanta yara kala jeestay weligood may kala jeesan jirin weligeen waqooyi walaal bay ahay todobiyo tobanka bishii may sanadka 1919 ayaa golihii dhexe ee SNM markii ay eegeen isla markaana ay ka doodeen qodobadii ay u soo gudbiyeen odayaashii guurtida ahaa waxa ay ku dhawaaqeen in 18 May sanadka 1919 ay Soomaalilan tahay dal ka go-ay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. gudoomiyihii golaha dhexe ee ururkii SNM ilaahay ha u naxariistee Mujaahid Ibraahim Maygaag Samatar ayaa go-aankaasi ku dhawaaqay. wadanka Soomaaliyeed jooga gaar ahaan gobollada waqooyi isigiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. galab golaha dhexe ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed shirkiisii ayaa amahanba uga socday magaalada Burco wuxuu go-aansaday inuu talooyinkii ka soo baxay shirweynihii beelaha waqooyi dhammaan sidooda ku abdilo waxa ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga degan iyo golaha dhexe ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay garteen inay xaq tahay oo ay mudan tahay inay dowladdooda Dagalmo
mid ka mid ah heesihii maalintaasi laga qaaday madashii shirku dhawaaqista gooni sutaaga Somaliland, waxaana inoo qaadaya Allaha u naxariiste marxuun Maxamed Yuusuf Cabdi. Dad haqadir, yan
iyo inta laga tegin halkaana guda barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu dhegeystayaal kaga hadlaynay ku dhawaaqistii madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Burco sanadkii 1999kii intaasi ayuu ku dhanyahay. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Urdacar ayaa barnaamijkii idinla socodsiinayay. Raxmaab Wehir ayaa igala qayb qaadatay barnaamijkan mid la mid ah intaynu isugu iman doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Allah wa rizq